السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا ما هذا سكلا إلهي سبحانه وتعالى ويسكن كياني عاو هل كان يسكن نبادنا إنه كم من الشقون إنه ورصحافة دينا على قصة صالح هل كان يأسوس رنيدو إيو إسواء وأهل بها يدود وعاد هوينك وقول ليا يعرورتا وكشقي برنامج هذا هوينك عادنا هوينك صوماليات أبالو قوله marka waxaan leenahay in caawa kulankan isugu keenayay waxa weeye inaynu bar iska wareysano maarsadii hore iyo maarsadan waxa u dhixiyay maxay loo qabsomay maxay loo qabsomin maanta magaalada waxa ka socday dabaaldegyo aad u fara badan ilaa 6dii baa la bilaabay ilaa ay caawa soconaya waxaan leenahay horta maarso soo dhawo waa maalintii haweenka Soomaaliyeed haweenka adduunku ay ku midoobeen cadaan iyo madow khaasatan waxaan rabnaa dhamaan hablaha Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogan inaan nahno hambalyo ragayaga iyo caruurtayada waxaan leenahay noolo hambalyeeya iswaayeyada waxay qiimeeyeen shaqada socota ama ka socota dalka ama ka socota baarlamaanka gudihiisa waxay ka hadleen wax badan wax qabsoomeen sida deyn cafintii qalabaynta ciidamada iyo reformka ciidamada sharciyada hadda ahaa heshiisada ah oo sharciga patroolka la saxay sharciyada badan ee ay imeeyaan baarlamaanka baasiyay madaxweynuhu saxay iyo kuwa hadda saxay doona labadaba waxay kaloo ka dhawaajiyeen dhaliisha ka jirta kuraasta haweenka dhaliishaasi annaga haddaan nahay haween ahaan ama kuwa labada aqal ku jira annagoon cidna eedaynaynin waxay la iswaafajiyey dastuurka ku meel gaarka inoo yaalla iyo sharciga doorashooyinka lagu qabanayo waa la is waafajiyey waxaana lagu dul shaqeeyey dastuurka hadda inoo yaalla ku qabyada ay gacanta lagu hayo kaasna kuma qora 30% oo kuma jirto maadaama wax dastuurka aan kuugu qorayn annagu doorashada ma gelin karno taasay waa tahay hadda loogu daray in loo saaro guddi 4 qodob ay haweenku ka mid yihiin qondadaltana haddaysan dastuurka gelin kama dhigi karno sharci waxaan xaq u leenahay waddanku wuu burburay dal iyo dibadba maanta lama xaqiri karo hablaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan lama xaqiri karo kaalinta ay iska taageen waxaan idhaahdaa marmarka qaarkood anigu waa hantida keliya Soomaali u hadhay markii dhaqaalihii burburay markii warshadihii burbureen markii kalsoonidii shacabku burburtay markii diinteenna xaq ahayd aynu ku dhalanay aynu ahayn muslimka laynagu laayay waynu laa ilaaha illallah maxamed rasuulullah heer aan ka cararo gaarnay allahu akbar la yiraahdo laga cararayo kuraasta iyo maqaxiyaha heerkaasa layna gaarsiiyey waxaa laynagu diray qabiilkii aynagu hal qoysa oo soomaali ah waxaa laynagu burburiyey qabiil weli waa soconaya 30 sano kadib qabiil ma baranay bisamaynaan baran ma faa'iido inuu leeyahay mise khasaaro inuu leeyahay waxaan qabaa anigu inuu yahay qabiilku meel ay siyaasiyiintu ku dhumatay dadka danaha gaara leh ee ummadani ay hal qoys tahay hal waa famil tahay hooyo iyo caruurtay tahay ma nihin dad kala sinjeeda ah waxaanu nahay dad waqti hore 6 sano ka hor gubaysta qaybiyey intii dambena hadda la sii qaybiyo laga sii dhigay 12 koonfur keliya 5 dowladooda waqooyi isagoo la taaban 2 gobol baa koonfurishan madaxweyne leedahay kii dalkuna meel cidlaa taagay ilaahay cidlaa nagama dhigin waa ka gudbi doonaa insha allah waxyaaba laynoo sharqoolay weeye waa ka gudbi doonaa innaga haween ahaan iyo dhalinyaro ahaan iyo caruurtii aynu 30 sano soo inagu soo jiidaynay maxaa inooga yaalla dalkeenna waxaad moodaa hablihii in dhowaale inay isdhiibeen oo sidaadan waa la degay reerka iska hawli kale iska maamusha war cadowgii weli daaha dabadiisu taagaya dalkeenni weli cagaha ma dhigin siyaasaddii haweenku way soo galeen ma waxba inu ka faa'iidna mise waa inu khasaar ma sii socon karnaa mise waaba ka hadlnaa qorshooyin badan baynagu yaalla foosiyo ra-iisul wasaare ah wasiirka arrimaha dibadda ah iga dambeyn doonta oo aan iyadoo fadhida meesha anagu hadalla xaq uma lihin oo waa titlekii ugu sarreeyay dalka inoo soo maray ee 300 guulaha soo haysay weeye marka walaalayaalo khaasatan gabdhaha halkan caawa fadhiya waa gabdhihii 2 gole iyo gabdhihii bulshada rayidka ee keenay kuna mitiday xaqiijiyey 82 kursi ee 4 kursi hadda lagu fadhiyo xaqiijina doona kuraastu inay gaadho ilaa 100% ugu yaraan ma nihin 30 maana laakiin ugu yaraan baa inoogu qoran xisbiyada
iyo guddi hadda loo saaray intaba waxaan xaqiijin doonaa in gabdhaha kuraastooda la xaqiijiyo oo waxaad moodaa inaynu hadda aynu ka shaqayn doono insha allah dastuurkana sidii loogu daray rag laguma dari karo guddoonku wuxuu nagu yidhi laguma dari karo laakiin waay maxaa diidaya in lagu daro maxaa diidaya boqolkiiba boqol kontonka soddonka haddaa lagu darin karayn inta ilaahay noo ogoliya boqolkiiba konton baan leenahay kontonkaa lagu daro lagu qoro marka iida iyo iswa oo caawa inoo sameeyey casho sharaftan aynana ku sii macasalaamaynno ila bishar o dhan waa iska oto maarse sideedii meerse caawa aan leenahay maarso waxaan leenahay soo dhowow maarsadan maasadeedana ilaahay inagoo inta ka fiican in ilaahayna gaadhsiiyo iswa iyo iida waa laba hay-adood oo annaga abaal weyn aan nagu leh haddaan nahay haweenka soomaaliyeed aniga iido markii aan ka imi jubbaland kismaayo 2011 bishii maarso dadkii cabdiqaasin soo raacay baan ahay calanka xamar bili ka yidhi iyo hablaha BBC-da ka hadlaya yaan bahdayday beegsanaya marka bahdaydu waa islaynaysa bahdaydu kismaayo waxaan uga soo cararay faamilkii aan ka dhashay baa islaynaaya oo qabiil isu cunaaya oo halas iska dhigaaya marka xamar waxaa laga dhisay waxaan BBC-da ka dhagaystay BBC iyo VO kaliya ladhegaysanayay la dhagaysan jiray walaa VO-da marmarka qaarkood english bay ku hadli jirtay BBC-daas dadko dhan dul tubnaan jireen waad garanaysaa caawana gacmahaynu ku sidanaa telefishina inoo yaalla sateladyaana suran ilaacadaha meel walba fadhan meel walba TV dhallinyaro inagu aynu carbinay oo dhallay ay ka shaqaynayaano warkii hadda ka dhacay adduunka meesha ugu dambeeya ha saacaddaba gacanta ku haysataa alxamdulilah meeshaynu ka dhimnay meeshaynu hadda joognay isma leh waxay hadal bartay oy daadihisay iida shirki ugu horreeyay markoona weligaa arag bay keentay markaan marka nimni shirka toddoba casho noo soconaya toddobada casho ma hadlin jumo odhan waxaan ku hadlaba garan waaya waxa lama socon 2019 waxay ahayd saddexdii bishii maarsoos 7-keeda waa xasuustaata waa wax qalbigayga ku qoran markaad bulsho soo hor istaagayso qofka bili aadanka ah oo aan la garanayn oo lakala baqayo oo lakala cabsan codkaaga in la gartaan ka baqaabaan ku dhaadhu lagu daba galo qabiilku soo haa idin sheegaya codkayga in la garto baan u aamusnaa kadib waxaan arkay anigu anigu miina igu xidhan tahay cidba ayaan isogeynoo wax ka wadaag waxaan dadka dhibaatada haysata dadkii ka saari lahaa in loo tababarayo inaan ka mid ahay baan ogaaday waa sanadkii dambe aan soo noqday bishii dambe aan soo noqday marka iida iyo iswa waxaan leenahay hambalyo cashadan iyo soo dhaweyntan aad caawa noo sameyseen iyo baaqan quruxda badan meesha ka aqrideen waxaan ka shaqayn doonaa sharciga hadaan rabaa inaan idinka warramo anigu guddiga haweenka xuquuqlasaanka iyo waxaan hay haweenka sharciga waxaa celiyo ku takfalay guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sarena maba soo gaadhinba guddoomiyaha baarlamaanka buugga markii la keenay ee la qeybiyey ee baarlamaanka loo qeybiyey waa sharciga haweenka jinsiga la qeybiyey waxaa baarlamaanka waa laga qeybiyey waa la qeybiyey waa la qeybiyey oo naloo qeybiyey dacaayad baa lagu fura baarlamaanka gudihiisa waa la qeybiyey baarlamaanka gudihiisa baa dacaayad lagaga fura culimmadii baa loo adeegsaday culimmadii baa ilaa furintii hargeysa iyo ilaa xamar iyo ilaa meel walba ka dhawaaqdo ka qaylisay dacaayad baa suuqa loo geliyey laba nin bay isguursan karaan laba naagood bay isguursan waxaasaa dhan profesoraha soo qoray iyo aqoonyahan iyo sharciyaqan iyo looyaro iyo wasaarad golaha wasiirada wada waxaa soo maasiyey dalka gacanta ku haya buu soo maray arintaas waxay ahayd si khaldan ayaa buuggaas looga shaqaystay dad baarlamaanka gudihiisa ku jiro raga iyo guddoonkana aada uga shaqaystay mooshin baan ka gudbinay 45 xubnood oo baarlamaankan mooshin kaga gudbinay mooshinkanka waa lalaga qaban waayo waa la diiday hebel buu xidhaya hebel buu xidhaya hebel buu xidhaya hebel buu xidhaya baan lagu yidhi calaa kulli xaal guddoomiyaha baarlamaanka ku takri falay haddana mooshin kalaa ka yaalla baarlamaanku markuu soo noqdo buuggaas foodaan starina dadka aan ku xisaabtamayno oo banaanka noo jooga oo u noqonaya baalga looyarada u noqonaya ama banaanka isu soo taagaya ama bitishinka keenaya waa gabdhaha naga dambeeya laakiin labadayada gole waxaa qorshe noo ah kalfadhiga baarlamaanku furmi doono in buuggaas xukuumaddina waa diidi inaa laguma soo celin karay dhaheen buuggan waa baasinay culimaa nagu jirta islaam baan nahay wax gabdhahayaga iyo dalkayaga ceeb ku ah diintayada khatar ku ah kuma jiro buuggan hadduu ku jiro oo aad wax ka aragtay inuu mugmugudu ku jiro baarlamaanka loogu talagalay inuu waxna ku daro waxna ka reebe baarlamaanka geeya adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshiil
hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.